قدومي هراء دجمد البلدوين أيها كهلا حالة السياسة ديد قبل كهيران وربحين تانو وحى بلدويني ناقص صدري وريه إن محمد قدر سوشيال قدومي هراء دجمد البلدوين مرنا سو أها قدومي محكمة قبل كهيران الشيخ عثمان بر محمد ودوان تنسو قاري مجلة البلدويني حرنت قبل كهيران أيها وحى وكهلا أريمن دورة يجوه الرئيس منشي سب البلدويني وحى وقصي يوليبا بستان كمامل قبلات كهيران الشاب الله شيخ عثمان بر محمد ayaa waxa uu sheegay in dawladda looga baahan yahay in ay marka hore dardar geliso dagaalka lagu jiro xarakada al-shabaab magacaydu waxa la yiraahdaa Sheikh Uthman Barre Maxamed ee gudoomiyaha degmada Baladweyne ee gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan si maxaa loo kuur gala xagga yaani nolosha shacabka yaani muddo badan halkaan dhibaato badan ay ku haysatay iyo dib u xoreynta iyo abaabulka degmooyinka la xoreeyay si muxuu ahaay la gargaar loo gaarsiin lahaa si dadka loo abaabul lahaa in iska dhiciyaan adawga umada Soomaaliyeed ee ugu ayaa ujeedkeena u ahaa runtii aad ayaa muxuu ahaay loo abaabulay dadkii shacabka ahaa aad iyo aad ayna soo dhaweeyeen dawladda Soomaaliyeed iyo hadafka ujeedkeeda iyo dhamaan ciidamada walaalaha anahay muxuu ahaay heel walaal iyo kulan kale oo aan soo biyo ciidamada dawladda Ethiopia dhamaan ciidamada hoggaanta ay wada hawlgalay aad iyo aad muxuu ahaay ay dadka shacabka soo dhaweeyeen anaguna dadka ku boorinayo waxaan ka mid ahaa siyaasiyiintii hore gobolka maadaama aan ka mid ahaa waxaan ku boorinay dadkaas inay ka qayb qaataan arrimahaas arrinkaas ayaa u nimid arrinka xoogiisa oo kaas ayuu ahaa sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Baladweyn marna soo ahaa gudoomiyaha maxkamadda Sheikh Uthman ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dadaal geliso dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Soomaalidana runtii isqabqabsi iyo muxuu ahaa markii wax la qaybsanay in la isqabqabsado oo wax la kala jiito waa iska dhaqankeeda laakiin waxaan isleeyahay anigu yaani maadaama ay wax la qaybsanaya waa muxuu ahaa dhaliilo fara badan isku soo baxayaan laakiin inay dhammaan doonto ayaa aad iyo aad macnaha u rajaynayaa annaguna waxaan ugu dambeynaa arrintaas xildhibaanada iyo wasiirada iyo inta kale saxiixayaasha ah oo arrinkaasi muxuu ahaa ama gudoomiyaha gobollada ee wax saxiixay ayaga ayaan ugu dambeynaa waxay kasoo baxaan runtii aad baan soo dhawayn doonaa laakiin waxaan leenahay marka hore cadaaladda iyo awood qaybsiga iyo habka yacni beelaha ay muxuu ahaay wada deg yihiin in cadaaladda lagu dadaalo ayaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadka yacni masraxa siyaasadda fadhiya arrintaasaan ku boorinaynaa ugu dambeyn Sheikh Uthman Barre Maxamed ayaa waxa uu baaq u diray dadyooga Soomaaliyeed gaar ahaan dadka degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wadambeyn waxaan jeedinayaa in bulshada reer Soomaaliyeed gacmaha isqabsata gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iskana xoreeyaan cadawga umada Soomaaliyeed si ay si dhul nabad ah oo xasiloon wax u dhistaan Maxamed Qadir Cabdulle TV-ga caalamiga ee Somali Cable Baladweyn